السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل معنا ونكسن صاحبي يا المل والبو أنا قد جيسن إنسان يسوي والبو مقل كي يجين سو جربا هل كان قد جيسن إنسان وربه أنت سيتي سديت نيسا قال دبي إبر إف إم ميجا هارتيس هل كان براه بلشاد أنا قد دعوان إنسان سيتي إف إم سومالي دوت كوم كل سو دبي البرا مش كسلامها جمعة هاي وربه أنت سيتي وحنا إذن دادين دانو هدوه بوين رالي كان نقضى أنيقو أسارع عبد الحسين سهر ودني وليبا أنيقو فاطمة محمد شريف دانكا فارسامدا وحا تقاوين دونا ومحمود علي عمر داعد دانكا كامل الضوا يوسف أبو بكر إبراهيم برامش كينا سيدا دوكتان بادا قيستيال وحان جمعة والبو هالكاني إذن كسو بندقنا ورغضا راسيو تهنية دو السوق جرا أو أي ديريان دا قيستياشينا يوليبها داوضياشينا نقل الصوح ديرا قيبتا يبرتا انترنت كا ctfmsomali.com een dhageystayaashayna waxay si toos ah nagala soo xiriir karaan leenkii daacadda kaasi oo ay salaan hawada ugu marsiiyaan dadka ay jecel yihiin iyo sidoo kale tahniyadaha ugu diraan qofka ay isleeyihiin uu mudan yahay inaad halkaasi salaan ama tahniyad aroos ama dhalashada halkaasi u marsiiso dhageystayaashayna jecelina barnaamijka nagala soo qayb qaataan waxay nagala soo xiriir karaan leenkii daacadda 6123 6123 ayay nagala soo xiriiri karaan halka ay fariin qoraaleed noogu soo beegsan karaan waa eber 6 7 4 7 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
ومدكي أنو ودسوجني إن دكستياشا وجهريا إفرين توضا هدي أن وإجا وردن كايا واسأبك دكستياشا نفرين مها إنو قصدري إن دكستان وحجري السلام عليكم وأنا دين سلام أي دمان بهذا سيتي قلبنا أكسن ده هياش برامش كجمع ونا أكسن سقى صايان وسلام يا بويرة دكستياسي إن سلام دايانو كان كاجا قدوني magacaygu waa Cabdirashid Cabdullaahi waxaan joogaa xaafada Hantibadaag waxaan halkan rabaa in aan islaan hawada ugu marsiyo dadka aan jecelahay hooyadeey macaan aabahay macaan iyo sidoo kale saaxiibadeeda Suudi oo joogta Bujirad in waan mahadsantahay dhageystaha sidoo aan barnaamijka aad kaga soo qayb qaadatayna dhageystaha qadka ku jira halkaas assalaamu alaykum dhageystaha dagaystaasina khadka ayaa ka gooyay waxaan filayaa in uu dib kaga soo qayb qaadan doono inta uu socdo barnaamijka dhagaystayaasheena jecel barnaamijka inaan nagala soo xiriiraan waa leenkii daacada 6123 ayay nagala soo qayb qaadan karaan wili waa si toos ah nagu soo beegsan karaan waa ibril 4/7/2017 barnaamijkan waa barnaamijkiin salaamaha dhagaystaha xiga ee khadka ku jira dagaystaasina isna khadka ayaa ka gooyay balse waxaan rajaynayaa in uu dib kaga soo qayb qaadan doono intuu socdo barnaamijka Fadumo ku soo dhawo barnaamijka waa ku dhawaa Sahro waana mahadsantahay sida quruxda badan aad barnaamijka u daadineysaa iyo sida ay ugu soo dhawaysaa waa tahay Fadumo waa jimcadii ugu horeysay aad barnaamijkan igala aan ku soo laabto balse aan siiyo dagaystaha khadka ku jira halkaas assalaamu alaykum dagaystay halo assalaamu alaykum السلام عليكم وعليكم السلام ولا السود ابو مقعي هلكا جوكتو السلام عليكم وانكم اقلا ولا المقعي هلكا جوكتو وات هاي دقيستا اسينا وان اسمغلي ويني بلسام حرجانا يا سوقيب قادن دونو برامشكا هلو السلام عليكم دقيستي وعليكم السلام ولا السود ابو هون ومقعي هلكا جوكتو أمشي أنت عندك سادي حافظ هندوك هنا حافظ هندوك برامش كقلبت سيدي لو قد قيسنا يا كيف يعني؟ وقت هيا سلام يا سا أحب سلام يا سحيد سياكو يا كلا سلام يا سا هنا أنت سلام مجر تاعد أطلق أعصى سلام هبطو كمر سيني سو ya ma jirtaa cid aan si qaas ah u salaamayso ha ya tahay cidaasi walaashii saxii wama santahay hun ku dhaxay sida wanaad barnaamijka kaga soo qayb qaadatayna wan kaga mahadcelin taa xigaa qadka ku jira Fadumo assalaamu alaykum soo dhawaa ma qasaa
وانكو مخلا ولال ما شاء الله وامام فاطمة دملي وايسقوني أخوة أصل ميديا داندي أجوا إيدين سلامي جمعة ونأكسن جمعة الله ميدا يانكونا إنها امام فاطمة سودة و يا سلام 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 يا وأنكم هادلين يا وها حسد مدن إن أدنى غدا جايسن إسان سيديتن إسقال دبي إبر إف إم ميجا هارتيز سيتي إف إم راديو إن فاضمة وجمعيه كبر إسال برامج كان يقلق خيب خالطه ولو أفرص ضو هالشيء إن منطقة هل كان سلام مرسين إسا والله أدلك سلام أنا كف كل وان سلام ما يمجر هذا واتهاي إن وما سنت فاضمة هدي أدنى إبتدن كي فريمة هدن كاجا waata sahro ee qofkani fariinta soo dirsaday wuxuu leeyahay salaam aleekum magacaygu waa ahmed oo jooga xaafada boolo makiina waxaan salaamayaa hooyaday iyo abey qas ahaan sahro ayaa salaamayaa iyo dhay qofkaas waa mahasan yahay dhageystayaasi sidoo quruxda badan ee barnaamijka naga soo qayb qaateena wan kaga mahadcelinayaa dhanka ee fariimaha whatsapp ka hadii aan u wacdo dhageystayaal waxa uu yiri assalamu alaykum dadhiyaash barnaamijka waan idin salaamay jimca wanaagsan jimca mubaarak ayaan idin leeyahay magacaygu waa wa maxamed waxaan joogaa buuray magaalada muqdisho qasatan degmada waaberi waxaan halkaan rabaa in aan salaan hawada ugu marsiyo in inta idaawaneysay waliba dadka ay dhageysanayo ee reer jawhar in waxaan halkaan si qaas ah ugu salaamayaa buuray saaxiibadeeda ugu qaliga ah marna aan ka maarmi karin waa hee mustalifa in olaban kuleeyahay buuray baby een waxaan filayaa salaanta uu salaameyna mid la mid ah inuu habada u soo marsin doonto mustalifa dhageystayaasi een faadumo wili waxaan la socnaa barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta city 89.2 ever fm mega hertz ayaad naga dhageysanaysaan dhageystayaashina jacayl barnaamijka inay naga soo qayb qaataan waxay naga soo xiriiri karaan linki daacada 6123 halka aad filim qoraaleed noogu soo beegsan kartaan wa ever leh hal todoba afartan ila toban isdee sodon iyo toddoba barnaamijkan waa barnaamijka salaamaha jimcaha een warqado badanna halkan way inoo yaalaan balse ku jirto balse aan ka hormariyo dhageystaha qadka ku jira halo salaam aleykum dhageystahaasina qadka ayaa ka go'ay waxaan filayaa in uu dib kaga soo qayb qaadan doono inta uu socdo barnaamijka dhageystahani een aan ilaahday warqadani gacantaydu ku jirto waxaan leeyahay faadumo waa warqad meher ah waxaana kala dirayaa dadka kale ah saadi waa tahay dhageystaha aan siiyo alaykum aleykum dhageystay wa aleykum assalaam walaal adiga codkaaga sare u qaadaya magac iyo halkaa joogto walaal adiga mahadsan magacaaga iyo halkaa joogto waa tahay dhageystayaasina durba waqtiga ayuu ka sii cararay een hadii aan sii wado warqadaani dhageystaan wuxuu een dadka kala dira waxa kala diraya baaliiray dadka kala ah sacadiyo maxamed xasan sumayo maxamed xasan sabriin maxamed xasan iyo sidoo kale baaliiray shamsu cusmaan sidoo kale warqadaani meherka waxaa diraya faadumo macalin yuusuf yoonis ishaaq oo loo garan ogyahay baaliiray yoonis yare sidoo kale waxaa diraya baaliiray cabdishakuur ishaaq iyo sidoo kale baaliiray yuusuf maxamed xasan iyo xasan maxamed sidoo kale waxaa diraya xamdi cabdiraxmaan oo loo yaqaano baaliiray xamdi xarako yaasmiin cabduqaadir iyo sidoo kale baaliiray warqadani waxaa diraya aaisha muuse maxamed iyo sidoo kale sharma arke nuur xaaji sidoo kale waxaa diraya baaliiray warqadani abuukar nuur xaaji iyo cabdirasaaq nuur xaaji dadkani oo dhan waxay tahniyad meher ah u dirayaan dadka kale ah shukri maxamed xasan iyo baaliiray cabdiraxmaan nuur xaaji oo meherkooda ka dhacay degmada balcad ducadana waa xaggiina faadumo ducadu waa xaggiina bal hadii la yiri maxaad ugu dacaynay dadkaasi ismeersaday oo ku ah meherkoodana ka dhacay degmada balcad insha allah en dhegeystayaashana jecel barnaamijka inay nagala soo qayb qaataan linki idaacad waa 6123 ayay nagala soo xiriiri karaan
halka aad fariin qoraaleed noogu soo beegsan kartaan waa eber lix hal todoba afartan iyo lix toban isdee soddon iyo todoba waa eber lix hal todoba afartan iyo lix toban isdee soddon iyo todoba barnaamijkuna waa barnaamijkiinii salaamaha jimcaha sideetan iyo sagaal dhibic eber f m ga arti dhegaysanaysaan dhegaystaha xigaa ee khadka ku jira haddii aan jaaniskiisa siiyaa waa tahay dhegaystahaasina khadka ayaa ka go-ayba balse haddii aan eego dhanka iyo fariimaha gacanteeda kusoo dhacay dhegaystahani wuxuu yidhi asalaamu calaykum waan idiin salaamay bahda c t f m intii studio ku sugan waxaan leeyahay galab wanaagsan jimco mubaarak sidoo kale jimco lamid ayaan ku leenaa dhegaysta magaceygu waa fardooso waxaan joogaa beetiri xaafadda hantibuda gaar ahaan mishinka waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo saaxiibadeyda igu qaaliga ee najmo sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa aabahay macaan hooyaday macaan sidoo kale waxaan halkan salaan qaasa ugu marsiinayaa saaxiibkayga igu qaaliga ah wuu isgaranayaa magiciisa halkan iyo beetri ka sheegi maayo waa mahadsan tahay dhegeyste sida wacanaad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinaya weli waxaad la socotaan barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta cities datan iyo sagaal dhibic eber f m ga harti faadmo fariinta iyo dhankaaga waa tahay sahro dhegeystaani fariinta soo dirsada wuxuu leeyahay asalaamu calaykum magaceygu waa farxiyo oo joogta xaafadda kulmis waxaan salaamaya ayay leedahay saaxiibkayga maxamed waa beebigeygana way soo raacaysay waa tahay farxiyo waan kaga mahadcelinaynaa sida wacan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa huun qurixe dhegeystayaasheena dhanka iyo whatsappka haddii aan fariimahooda u eego dhegeystahan wuxuu yidhi asalaamu calaykum daadiyaasha barnaamijka jimcaha waan idiin salaamay waa mahadsan tahay dhegeysta waynu kaa gudubnay salaantaan oo soo dirtan mid lamid a ayaan hawada kuu soo marsiinayaa magaceygu waa cabdiwahaab cabdulaahi waxaan joogaa buu yidhi xaafadda hantuudaag waxaan halkan rabaa in aan sinaan hawada ugu marsiiyo dadka aan daneynayo buu yidhi iyo dadka idhecel dadka idhecel sidoo kale waxaan salaamayaa madaxdayda bay buu yidhi city jir oo joog waa mahadsan tahay dhegeystay sida wacan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa weli waxaad dhageysanaysaan waa barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta cities datan iyo sagaal dhibic eber f m mega hartis halka aad fariin qoraaleed noogu soo diri kartaan eber lix hal todoba afartan iyo laba toban isdee soddon iyo todoba waa eber lix hal todoba afartan iyo laba toban isdee soddon iyo todoba halka aad si toos ah noogu soo beegsan kartaan leenka idaacadda lixdan iyo kow labaatan iyo saddex labaatan iyo saddex lixdan iyo kow labaatan iyo saddex labaatan iyo saddex anigoo sahre iyo faadumo ayaa idin warameyno waa tahay dhegeystayaal daawadayaal weli waxaad la socotaan barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta city oo idinkaga imaanaya sideetan iyo sagaal dhibic eber f m ga hartis halka daawadayaasheena barta internetka iyo olanka baraha bulshada ee naga daawanayaan city f m somaali dot com markana haddii aan eego warqadani gacantayda ku jirto waxaa la leeyahay waa tahniyad dhalasho ah waxay ku bilaabatay ku socoto idaacadda city jowhar gaar ahaan daadihiyaasha tahniyadda iyo salamaha waxaan halkan tahniyad dhalashaha ugu diraynaa anaga oo kale ah cabdiwahaab muumin aadan iyo sidoo kale cismaan cumar maxamed iyo sidoo kale mukhtaar muumin maxamed iyo abuukar cabdulaahi axmed oo loo yaqaan baalyiri alcadaala sidoo kale cabdinaasir mooliid maxamed mooliid aadan baalyiri iyo sahro mooliid aadan farxiyo mooliid aadan iyo sidoo kale caasho mooliid aadan sidoo kale aabe mukhtaar xasan iyo hooyo casho sheekh cabdi iyo sidoo kale faadumo axmed maxamed khadiijo mukhtaar xasan baalyiri iyo sidoo kale xamiido mukhtaar xasan iyo sidoo kale xasnayn mukhtaar xasan baalyiri sheero mukhtaar xasan iyo cabduqaadir xaaji idiris baalyiri maka yoonis abuukar waxaa halkan hambalyo dhalashaha ugu diraynaa abti aadan mukhtaar iyo eedo ruqiyo nuur maxamed oo wiil ugu dhashay baalyiri magaalada tani johar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle waxaanu leenahay walaal soo barbaar oo noqo kii diintiisa dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca waa mahadsan tahay dhegeystee sida wacan aad warqadani nagala soo wadaagtayna waan kaga mahadcelinaynaa dhegeystayaasheena jecel barnaamijka inay nagala soo qayb qaataan waxay nagala soo xiriiri karaan leenka idaacadda lixdan iyo kow labaatan iyo saddex labaatan iyo saddex lixdan iyo kow labaatan iyo saddex labaatan iyo saddex sidoo kale waxa ay fariin qoraaleed noogu soo beegsan karaan waa eber lix hal todoba afartan iyo laba toban isdee soddon iyo todoba afartan iyo laba toban isdee soddon iyo todoba dhegeystaha xigaa ee khadka ku jira alo asalaamu calaykum alo asalaamu calaykum dhegeyste soo dhawo walaal magac iyo halkaa joogto yaa
halkaa joogto. Waa tahay. Dhegeystayaasheen durba waqtiga ayuu ku sii cararay balse waxaan filayaa in uu dib kaga soo qayb qaadan doono inta uu socdo barnaamijka. Saaro ee dhanka fariimaha hadaan aadno dhegeystayaasha fariinta soo dirsanaya fariintooda hadaan u akhrino. Ee dhegeystaan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum waadi salaamay ee baahda sitte. Waadi salaam baahda sitte ayuu dhahay ee halkan waxaan ka saaray. Balse faadumo aan siiyo dhanka iyo isha. Qadka ahlaa asalaamu calaykum. Soo dhow walaal magac iyo halkaa joogto. Cabdiraxmaan tuulada banaani sidee loogu dhegeysanayaa barnaamijka? Waa tahay yaa salaamaysaa walaalo? Waa tahay Cabdiraxmaan ma jirtaa cid aad si qaas ah halkan ugu salaamayso? waa mahadsan tahay cabdiraxmaan sida wacanaad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa adiga iyo inta ku dhaqan tuulada banaani waxaad idin leeyahay galab wanaagsan jimco wanaagsan faadumo ku soco fariinta waa tahay sahro dhegeystaani fariinta soo dirsay asalaamu calaykum waa idin salaamaa baahda sita ayuu dhahay waxaan si qas u salaamaa hooyaday iyo aabahay iyo xaaskayga iyo caruurtayda ayuu dhahay wuu mahadsan yahay sida quruxda badan oo fariintuna ugu soo dirsaday dhegeystahan kaloo fariinta soo dirsaday fariintiisa daan u akriyo asalaamu calaykum faadumo waa ku salaamay waxaan salaamayaa saaxiibadeyda ayaan oo joogta xaafadda buulo makiina ayuu dhahay salaan qas ayaa halkan ugu diraya waa tahay waa mahadsan yahay dhegeystahaasi sida wacan uu barnaamijka nagala soo qayb qaatayna waan kaga mahadcelinayaa dhegeystaha xiga ee khadka ku jira haddii aan jaaniskiisa siiyo alo asalaamu calaykum dhegeyste وعليكم السلام والله سودة ومقع هالكا جوكتو دقا استاسي ان الدربة واخدكا ايو كسي على الرأي برسوا حان في ليا ان او ديبكا غسو قيب قادان دونو انتو سعود برامشكا فاضمو هدي ان ايقو فرين تا قعانتي دو كجر طوى دانكا ايو واسابكا دقا استياشي ان انا غلسو وداقي دقا استاني برسوا ان كهر مريو دقا استاها قدكا كجر الو اسلام عليكم دقا استي السلام عليكم وعليكم السلام سودو مقعي هالكا جوكتو سودو والله مقعي هالكا جوكتو انا قاعد اجيب شيء هالكا سؤال لسا والله لا تقوم حسن waxaan filayaa dhegeystahaasi inaananba ismaqlin ama uusan naga warheynin dhegeystahaasi wuxuu yiri asalaamu calaykum ugu horeyn waan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka tahniyadda iyo salaamaha buu yiri dhegeystahaasi magacaygu waa Naciim Cabdi waxaan joogaa Beetri degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaan rabaa halkan in aan salaan u marsiiyo asxaabteeda aan aadka u jeclahay marka ugu horeysa waxaan salaamayaa saaxiibyaashee ku nool dalka Sacuudiga ayaan salaamayaa qaas ahaan Fartuun Maxamed Cumar iyo Beetri Malyuun Nuur Cali iyo Xaliime Ismaaciil iyo sidoo kale Beetri iyo Nadiifa oo loo yaqaanay Trinova Noofa Sida Cali Ashraf iyo sidoo kale Jiije Ismaan Tarixi Beetri oo ku nool Sacuudi Carabiga gaar ahaan xaafadda Kilo City iyo aabahay macaan hooyaday macaan iyo walaalahay meel kasta ay joogaan reer Cabdi waan salaamayaa Beetri waa mahadsan tahay dhegeystay sida wacan barnaamijka aad nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa hadii aad idaamanaysa adiga iyo dadka reer Afgooyen waxaad idin leeyahay jooga oo jira weligeenba waa tahay faadumo haddii aan fariinta kale inta aan u wicdo dhegeystahan wuxuu yiri asalaamu calaykum waan idiin salaamaa daadihiyaasha barnaamijka galab wanaagsan galab la mid ayaan ku leenaa magaceygu waa Cabdishakuur Cabdi waxaan joogaa buu yiri xaafadda Hantiwadaa waxaan halkan ka salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano si qaas ah waxaan ugu salaamayaa qof qalbigayga ku weyn waa anigoo ah jeceelo yiriiso aanan isteed ugu leeyahay waa mahadsan tahay jeceelo yiriiso sida wacan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa faadumo dhanka iyo warqadda gacantaada ku jirta waa tahay horta sahro waraaqadan waa waraaqad hambali aroos sida u sharaxanta ayaa laga dareemaa inay aroos tahay aad iyo aad waxaana kala diraya hooyo dahabo faarax hooyo aamin faarax hooyo xabiibo muqtar hooyo shukri muumin aabe faarax cabdullaahi aabe cabdullaahi maxamed abaaye farxiye cabdullaahi abaaye firdowse cabdullaahi abaaye xamdi muuse abaaye suleeqa muuse abaaye sahro sowdo allah
أبو عبد الوهاب محمد، أبو ياسر عبد الله، أبو عامر عبد الله، إيد قدر يوسف، إيد رحمه مؤمن، إيد مريم مؤمن، إيد مريم مؤمن، إيد يوسف، إيد يوسف إيد مريم يوسف مؤمن. dad kaano dhan waxay hambali aroos u dirayaan arooska iyo aroosada caashakeen abdullahi iseegeeda mustaf nur abduqadir oo arooskoodu ka dhacay garowe caasimada budlan ee maxa ugu jecel lahayd arooskaasi aroosada in arooskaasi aroosada caashakeen iyo maxa dhahday caashakeen iyo mustaf nur in caashakeen iyo mustaf waa laba iscalmado oo adduunyada iska doortay isku waaro oo kala noqda kuwii u wad qeyr qabaa kala hela oo wili caanii gabar caanaan ugu dacaynayaa faadumo aroos wacan baa tihiin ehelkii sharaftaa tihiin lamaana isdoortayo isaamini baa tihiin aroos keena ami halogode ami alogabagabi mehno amiin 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 yaan waa tahay dhegaystayaal weli waxaad la socotaan barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta city 89.9 f m mega artis ayaad ka dhagaysanaysaan. haddii aan eego dhanka iyo fariimaha gacantayda ku jira, dhegaystahana waxa uu yidhi waa idin salaamay baahda daadihiyaasha barnaamijka intii studio ku sugan. waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. magacaygu waa faysal oo ku magac dheer faysal laki buu yidhi. waxaan joogaa xaafadda Horseed, waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi walaalahayga hooyaday macaan aabahay macaan iyo sidoo kale maxamed qaasim oo loo ogaabay buu yidhi maxamed yariisow. waxaan leeyahay saaxiibkee jimco wanaagsan, si qaas ah waxaan halkan ugu salaamayaa saaxiibadaydii ku qaali ah marna naftayda bye bye city galab wanaagsan buu yidhi. galab lamid ayaan ku leenahay haddii aan ku sii socdo fariimaha gacantayda ku jirta dhegaystaaniina wuxuu yidhi magacaygu waa aweys, waxaan joogaa xaafadda hantibada gaar ahaan laanta saddexaad. waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibadayda igu qaaliga asxaabteeda meel walba ay joogaan. dal iyo dibad jimco wanaagsan ayaan leeyahay city f m baashaal wacan buu yidhi. waa mahadsan tahay dhegaystay sida quruxda badan ee barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinaa. faadum, fariimaha iyo dhankaaga waa tahay sahro. fariimahan horta fariimo aad u badan waaye dhegeystayaasheen ay nala soo wadaageen aad iyo aad. ugu horreysa haddaan akhriyo, asalaamu calaykum, magaceygu waa sacdiye oo joogta xaafadda saddexaad. waxaan halkani ka salaamayaa walaalahayga iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan ayay dhahday. waa mahadsan tahay dhegeystay sida wacan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinaa. dhegeystayaasheena dib nagala soo qabsaday waxay nagala soo xiriiri karaa leenka idaacadda 61 23 63 61 23 63, halka ay farriin qoraaleed noogu soo beegsan karaan. waa eber 6 7 4 18 37 7 waa eber 6 7 4 18 37 7. barnaamijkan waa barnaamijkiinii salaamaha jimcaha ee warbaahinta city 89.9 eber f m mega artis. waxaa la socotaan barnaamijkii salaamaha aad ka dhageysanaysaan 89.9 warbaahinta city. barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo faadimo iyo sahro. leelanka waa 61 23 23. dhegeysta leelanka 61 23 23 waad soo beegsan kartaa cid kastoo aad doontidna halkani waad ka salaami kartaa. sahro, adii maanta yaa salaamaysa ayaa isleedahay? aniga faadumo ay walaxa salaama haddii aan dhaho waxaan ka cabsanaa wadad inaan mar waa sahra anaay ilowda anaay inay ka dhacda asxaabteeda lama soo koobi kara, laakiin ool asxaabteeda waan salaamayaa. waxaan leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak, sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa. adii kaleba khaaska u salaama ani. faadumo, ma jirtaa cad cid aan hadda si qaas ah halkan ugu marsa, haddii ay noqotana wuu isgaranaya asagan salaamaha. waa isgaranayo adaan ku salaamaa haddii aan dhaho, taasi waa inaan isku ognahay inaan salaamayo. ma fahantay? faadumo, haddii aad noo eegto dhanka iyo fariimaha gacantaada ku jira. wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa ayaan oo joogta xaafadda. halo, asalaamu calaykum dhegeyste. asalaamu calaykum. wacalaykum asalaam waraxma. soo dhawo walaal, magacii halkaa joogto?
وعاد ترى ليبيا محمد حرامي. محمد ليبيا سيدا لو قد قيسنا يا برامشكا. إيه دا برامشكا أبو سلامة يا. وانكاق هذه ولا لا يا سلامة يا سلامة نقول قطع سهر اللي يستس أليك يا يوم سلام يا يوم لهي هو ما يسأل يا سلام تو سلام يعني سلام تاني حتى ولا يقطع يوم أسكو قطعيني وحك سلام وارك دون طاي اللي يستهني فرين صوت يا صد فرين تيدهتان وأقري السلام عليكم مقعي وأيان أوجوك تحافظ أفراد أيا ليد هاي وحن سلام يا محمود أيا هذا دي جيجا قفك الآن سلام يا حتى لو مسوكو من سهرة سلامة يا فاضمة سلامة يا مجد يعني وحن هل كان كسلامة يا دي جي داعت أدي أد إن ولي واحد لسعة برامج كسلامة هالجمعة هاي وربهن تسيتي فاضم هذي أنا يا جوفرين تاج عن تيديم كقصد عدي لجستان وحويري السلام عليكم بهذا سيتي إف إم قلبنا أحسن مجيء جوا عبد الله إبراهيم وحنجوجا بوليري حافظه أنت وده جار أهان لانت الكويت وحن هل كان كسلامة يا بوليري صاحب كي جو خالق S S يصيد وكلانت بويري صاحب عن مرنا إلى بكنه هو قلت أقل بجيك ويني مريم محلية هاي مريم جمعة ونعكسن جمعة مبارك باي باي بويري وما سنت هذا جستسيد وعن برامج كأن قلص وقب قادتينا وإن كجمع هدعلنا يا سيد وكله وح هل كني فرين جعنتي إذا قصون علي فاضم هديانا إيجو وأن إدين سلامة بليري دادي يا شبرامج كسلامها وح هل كان ربا إن أنا كسلامة هو يد معان أبيه معاني ولا له جمل والبيجوجان وأنا جو أحين كأوجوتا حافظ كل مس حين كي تحافظ كل مس عن جوجا كري ويا إنك وشجو كروان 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 وكوكالان وفالو إنك استوفينا نت أتامر مرك خارك الناس قرنيسو عليك إن فنان إيه الواو اللي أجيه سوامان واتهاي إن فالم هدي أطلع على عتك على أتجاوسه ما حنو قاضي لهت كله أنا حتى هيس عن وقاضة عن الله مجرته فالم هو حون إيه مر والبو حركة أذو تيك توك سناب شات إن إسكدو هاي فالم بل هل هيسير لجستياشي ولي بدأ ولي أشي كل دعوانا والله سهروي ميقدر يشوف هيس عن قاضي ما هو أقانيه وقاضي كرتها عن قوائل إن تيك توك وقف كأساس هاي كروا عليك وقاضي واتهاي وما سنتا فالم إن فالم هدي أديك تدنك إفريمها جعنتا لكنجرة واتهاي سهرو قفتاني وحلاذ السلام عليكم وإذي السلامي مقعي قوة حمدي أوجوك تحافظة ورسيد أيضا هدي وحن سلامي أدامان بهذا ستي قاسهام وحن سلامي يا ساحبكي عمر أوجوك حافظة ورسيد ورسيد ليس لجوغان وسلامي يا أيضا هدي انت سأيينك سوقوبتا وما حسنتها هيدا جستها سيسيده معنا إبرامش كان قلصه قيب خالطينا وانك قم هالعلنا أولي واحد لساعتان قيبه دحي إبرامش كسلامها جمعها سيديتني سقال لبيع إبر إف إم ميجا هارتسا نقدا جيسان يسان هالك براها بلشيدة أولينكا عاد نقدا وانا يسان و ctfmsomali.com لقستي عشان نجعلنا إبرامش كان قلصه قيب خالطان لينك إذا عدوا لحظن يكون لباتني سدح لباتني سدح لحظن يكون لباتني سدح لباتني سدح هالك عاد فنم خلالت نوقصو بيكسان كرتان وأبر لي حال تدوى أفرتني لو تمني زدي صدني تدوى أبر لي حال تدوى أفرتني لو تمني زدي صدني تدوى برامج كنوا برامج كني وبرامج كني سلامها جمعها أبر بهن تسيتي ناضي كوع ناضي كل هذا قولوا له وبوي الله كوع ناضي سهروا نسمع له هزوا الله كوع ناضي شكاها فاهموا وات هاي دغستاي حقاي قدك كجرا الله السلام عليكم دغستي وعليكم السلام سو دبو مو نو مغعي هلكا جوقتو شكري دغستي شكري حافظ انت وداك سيلوغ دغستنا يا برامشكا يونا سنقا نو يا سلام يا صادق ام حسن والله السلام عليكم انا دي ولا لا دمان اتحس جدا انت ممكن تقول والله انت كانه السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأتهم جرت عد أصدقاء هذا السلام وقوم مسيني سو. وأتهم نقول حي ومحسنت هاي. سدوا عنا برامج كنا جلسة قب قالتينا ونكجمع هذ علينا يا. لقيت عشان ندبنا جلسة قب سدوا إحنا جلسة حرير كران.
لين كذا عدد لحدا يكو لواتني سدح لواتني سدح لحدا يكو لواتني سدح لواتني سدح هل كات فرم خرالات ناقص وبيكسن كرتان وابر لي حال تدوى فرتني لو تمني زد صدني تدوى وابر لي حال تدوى فرتني لو تمني زد صدني تدوى برامش كن وبرامش كني سلامها جمعها اول باهين تسيتي زدتني سجل دي بعبر اف ام ميجا هرتز دقيستياش نفرمها صوت دري هدي انا فرين تدوى دقيستان روح ويري وأنا سلامي أنت كسكن استوديو ها وحنيدين لي هاي قلبون أكسن مجعي جوا دقة أو لا يقان بيتر دقة قرحي إن وحن هل كان ربا إن أن كسلام أصحاب جو قالي أم وأي كم التها بيتري صاحب الضي إذا صقل يو سدوا كلا سلايقة سدوا كلا وحن هل كان كسلام يا بيتري عبد الله في ولا له هاي جمال والبهجان سيدو كلا والدين تيدا هاي لي معانا بهي معان باي باي بيتري ستي اف ام جرو جوك محسن تاديكست سيدو عناد برامج كان غلا سو قيب قادتينا وان كاغ مهد علنا جيرالو السلام عليكم دغيستي الو السلام عليكم الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه سودو ولا المقع يا هلكا جوجتو اسماعيل اوجو تولي رقيه اسماعيل تولي رقيه لسيدا لو دغيسنا يا برامجكا تولي رقيه لسيدا لو دغيسنا يا برامجكا وأنكم مخلع دقيستي سيدي لوك دقيسنا يا تولدا وات هاي إن إسماعيل خدك آيا كيكو آي بلسان وحان رجينا يا إن او ديبكا سعود برامشكا دقيستا حقاي قدك كجرا الله سنع عليكم هلو هلو سنع عليكم ولا السود ومقعي هلكا جوكتو هلو هلو وأنكم مخلع ولا المقعي هلكا جوكتو محمد عبد الرحمن قارهان حافظ مشينك محمد عبد الرحمن حافظ مشينك سيدي لو قلقا يسنى يا برامشك سفيعا سفيعا ولا ليا سلام يا سا ويدي يا بي ياسا وات هاي سيدي وكال يا سلام يا سا هنا انكم عن السلام يا مجر تاعد اصد قاس اهل كان سلام هبضو قمر سينا يسو يا مجر تاعد اصد قاس او سلام يا سو ماي ماي ماي. وأنا حسنتها محمد سيدا وعنا برامج كنا قرصة قيب قاضتينا ونك جم هدعلنا ولي واحد لساعتين برامج كسلامها جمعها وربعين تسيتي خيبه دم بيه برامج كأن سلسو قرن فاضم هاي هدي عضنا إيه تفريما هاي دم كهجا. أتا هاي سهر فريد أقوه رئيس هدان سوقته لجستان وحلي السلام عليكم وادي سلام أدي سهربو وحن هل كان كسلام يهودي به ولا له جا. لمان سومالوين سيدو كان وسلاميا سيقاس نوحا وسلاميا ايو لهاي حمدي او جوب تحافظة كل ميس ايو لهاي واتهاي ان ومهسي هادي قستاس سيدو عنا وبرامج كان غلاص وقيب قاطينا وان كاقا مهد علينا يا ولي واحد لسعتان قيبه دم بي برامج كرا قستياشينا ديبنا غلاص وقب سوي حنا غلاص وحرير كرا لانكي دا عدل لحدن يكو لباتني سيدح لباتني سيدح لحدن يكو لباتني سيدح لباتني سيدح حلقا يفرم هراتنا وكسو بيكسان كران وابر لي حال تدوى فرتني لو توني زد صدني تدوى وابر لي حال تدوى افرتني لو توني زد صدني تدوى برامج كنوا برامج كسلامها جمعها سديتني سقال لي بعبر اف ام ميجا هرتز انا غدغي سنه سن دغي استها فرين تصود درك هدي ان فرين تي سو اغدغي استان وحو يرا السلام عليكم مغعي غوا سمير وحان جوغا بيتري حافظ هرسيد وان ادين سلامي دمان بهدا سي تي اف ام وان كاغ دون بلينا سنه تمد لم ذهبدا ان كو سمرسينايا ان وحن هلكان كسلاميا دمان انت مقلكيغا مو قيغا تقانا سيدو كلو حان سيق قاسا هلكان اوغو سلاما يا بيتري امران بريتش تيدا واما حسنت هاي دقستي سيدو عاناد برامج كان غلا سوق قادتينا وان كغم هاد علينا يا امران دا انسلاتين وحان فيلا يا انتو برامج كسعودو ان اي سلان هوا دكو سمرسيني سفادو مدان كاغا وات هاي سهر فريتاني اي هدان سوق التوقف وحالاد هاي السلام عليكم وهي سلامي مقعيقو اه حليمة ايد اهدي waxaan salaam yaa ayay dhahday haajigeega iyo caruurteeda oo ku nool magaalada Muqdisho waalidkeygana sidoo kale oo ku nool magaalada Johor waan salaam yaa ayay dhahday si qas waxaan u salaamayaa adiga iyo Sahra ayay dhahday waynu ka qaadnay salaanta inuu salaantayna mid la mid ah ayaan hawada u soo martinay Fadumo waxaynu joognaa gabagabadii barnaamijka in Fadumo haajigeega iyo saaxiibkeega ku qaaliga iyo nafteeda waa makhleysa إن مجرد مية عدة هذا دسلي هذا هاي فاضو ما إن هل كان سلانا هبضو أقول مرسين إسا. وجرا هرتو هل كان ضد بدن عن كسلانا يو.
waxaan salaamayaa hooyaday aabihay, sidoo kale waxaan salaamayaa walaalahayga, si qaas waxaan u salaamayaa maxamedkayga. Qof kale oo aan salaamaya hadda ma jiro. Maxamedkayga aabihiisa acmal waa salaami kartaa. Maxamedka wuu ognaa inuu yahay wiilkaaga. Waa tahay maxamedkaas waxaan qaadanaa marka Faadumo inuu yahay dhanka iyo jacaylka. Waa tahay dhegeystayaashiina fariimaha inoo soo diray Faadumo, haddii aan fursadooda siino waxaynu maraynaa qaybihii dambe ee barnaamijka salaamaha jimcaha. Dhegeystahan wuxuu yiri assalaamu calaykum, waan idiin salaamay daadihiyaasha barnaamijka. Magaceygu waa Cumar oo loo yaqaano buu yiri Cumey ar Soomaaliya. Cumar, Cumar soo dhowaadan Cumey aan sii dhowaa ka hore, bal Cumarku ku qurxaya mawsidiisa lay ku daayaan oo loo yaqaan buu yiri Cumey. Waxaan joogaa buu yiri xaafadda Hantwadaag, waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo asxaab igu qaali ah. Waxaan halkan si qaasa ugu salaamayaa saaxiibkayga aan marna ka marmin, waa Cali. Waa mahadsan tahay dhegeystayaasha wacan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna, waan kaga mahadcelinayaa. Weli waxaad la socotaan barnaamijka salaamaha jimcaha ee 89.9 FM ee Artis. Dhegeystayaasheena dib nagala soo qabsada, waxay nagala soo xiriir karaan leenka idaacadda 61 23 23 23 23. Hal dhegeysta iyo fariimo ayaan akhri doonaa. Faadum, fariimaha dhankaaga haddii aad noo eegto. Waa tahay Sahro, fariintani assalaamu calaykum, waa idiin salaamayaa Bahda City. Magaceygu ah Maanka ayuu dhahay. Magaceygu ah Maanka, waxaan salaamayaa dhegeystaha qadka ku jira, haddaa jaanisidii siiso. Halo, asalaamu calaykum dhegeysti. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum assalaam. Soo dhawo walaal, magacaagii halkaa joogto? Halo. Waan ku maqlaa magacaagii halkaa joogto. Faadumo, dhegeystaasi qadka ayaa ka go'ay haddii aad noo wado fariinta. Wuxuu dhahay magaceygu ah Maanka, waxaan salaamayaa hooyaday Muumino iyo aabihay Faarax. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalahayga City FM Bahda ku mideysan, waan salaamayaa dhammaan sida u dhan yihiin. Waxaan si qas u salaamayaa gacalisadeyda oo joogta xaafadda Hantwadaag, ayuu dhahay. Magaceedan waa Siciido. Siciidaan halkan si qaasa ugu salaama buli gacalisadeeda oo joogta xaafadda Hantwadaag oo kuu sii raacsay. Faadumo, marka saaxiibkaaga inaad salaanta walow aad diiday qaybihii dambe ee barnaamijka, aan isla soo gaarnay fariinta ugu dambeysa ee gacantayda ku jirta. Haddii aan eego dhegeystahan wuxuu yidhi assalaamu calaykum, waan idiin salaamay Bahda City FM, galab wanaagsan. Magacaygu waa Wardo, waxaan joogaa xaafadda Horseed. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dadka aan jeclahay. Waxaan halkan ka salaamayaa Beetiri, saaxiibadeyda Iqro iyo sidoo kale Samsam. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa Cabdishakuur Warsamiye iyo sidoo kale Beetiri, qof aniga agteyda qaali ku ah, aan marna ka marmi karin la'aantiis aan noolaan karin. Baby, bye bye bay u tiri, wuuna isgaranayaa qofkaas, ma faaqidi doona. Qofka magaciisa laguma soo sheegin, soomaan? Soo ma sheegin magaciisa, balse baby bye bye bay tiri. Sidoo isku garanayaa masaa magaciisa la soo sheegin. Yacni Faadumo, ani adoo isna qaanaa Faadumo asalaama, maanta hadaa dhow way aqoonsani maho. Daacadani ustaad xiriir naga dhexay qofkayga khaaska ahaa salaama, wuu ogyahay inay qas u tahay aniga dadkaas waa taageersanahay. Aad iyo aad. Waanaga intaa barnaamijka aad ka dhagaysanaysaan 89.9 FM Mega Artis. Barnaamijku wuxuu ahaa barnaamijka salaamaha jimcaha, waxaad idinla socodsiinayay anagoo kale ah Faadima Maxamed iyo Sahra Wadani. Dhanka kaamirada waxaa ka qabeynaya waa Yuusuf Abubakar Ibraahim, dhanka farsamada waa Maxamed Cali Cumar Daacad. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah asxaabay sida iyo nabadgelyo.